waxaa maanta magaalada qardho soo gaaray musharax jeneraal khaliif ciise mudan oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada 2019 ee dowladda Puntland. musharax khaliif ayaa horey usoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga dowladda Puntland, haddana musharax u taagan hoggaanka sare ee Puntland. dadweyne fara badan oo isugu jira qaybaha bulshada ayaa safaf dhaadheer u galay meel dhanka bari kaga beegan magaalada qardho ee xarunta gobolka Karkar, isagoona sharxu markuu goobta soo gaaray uu salaan la dhex qaaday shacab weynihii u taagnaa soo dhoweyntiisa. intaasi kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada qardho iyadoo loo diyaariyey barxadda hoolka beeyada, halkaasoo ugu horeynba hadalka qaatay gudoonka degmada qardho Cabdi Siciid Cismaan, kuna soo dhoweeyey magaalada musharaxa. farxad inoo ah maanta inuu halka in la joogo musharax madaxweyne 2019 jeneraal Khaliif Ciise Mudan iyo wafdi ballaaran uu horkacayo oo maantana soo gaaray magaalada qardho. mudane musharax madaxweyne waa kusoo dhoweynanaa kusoo dhawow magaalada qardho, aad iyo aad baa lagugu haweeyahay, aad baa lagugu diyaar garoobay, waa lagu soo dhoweynayaa. qaybo ka mid a bulshada oo taageeradooda ka muujiyey goobta ayaa sheegay inuu xilligan ku habboon yahay musharax Khaliif Ciise Mudan qabashada majaraha Puntland. qardho guul! Khaliif Ciise guul! waxaan leenahay Khaliif waa musharaxii u horreeyey oo tuuto qaata, waa musharaxii u horreeyey oo dagaalintuu dushiisa ku qabsaday isagoo ciidamada dagaal gelinaya dhacay oo xanuunsaday oo lasoo qaaday. mudane madaxweyne, waanu ku dooranay, waxaanu kugu dooranay kartida, waxaanu kugu dooranay ciidamada aad taakulaynayso. raallikahaada haddii aanu soo durugnay oo meeshii laga hadli jiray aanu ka soo durugnay oo halkaydi keennay, sababta wax kale madaxweyne, annagu sharcigaa u naqaanaa, sharciga inaan u hoggaansanno ayaanu ku qasbada. gobolka iyo degmadu haddii ay yiraa halkaas waa mamnuuc, waa naga mamnuuc. musharax Khaliif Ciise Mudan oo hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey shacab weynihii sida diiran ugu soo dhoweeyey magaalada qardho, isagoo sheegay haddii uu ku guuleysto hoggaanka dalka inuu diiradda saari doono adkeynta ammaanka iyo dayactirka ciidamada difaaca Puntland. salaamayaa shacabka reer Karkar, waxaan salaamayaa shacabka reer qardho, waxaan salaamayaa dhalinyarada iyo dumarka iyo ragga iyo waayeelka iyo nabadoonada. salaanka bacdi waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan sharafta leh, iyo meelaha badan oo aad istaagteen, iyo qorraxda aad taagan tihiin, iyo saaad usoo diyaar garowdeen, waa idin salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa. amniga ammaana horaan u sheegnay, annaga waxaan rabnaa inaanu amniga iyo ammaanada ummadda ilaalino, waxaan rabnaa inaan cadaalad samayno, waxaan rabnaa musuqmaasuqa inaan la diriro, waxaan rabnaa dalka xuquuqdiisa, dadka xuquuqdiisa inaan dhowro, askarta inaanu daryeelno oo aanu ka dhigno kuwa ku faara askarnimadooda. aadan cabdulaahi dagaarshe, somali news tv, magaalada qardho.